أروب نسيتو هشيسا إرمان أما للالي هيبانا هاي أروب نسيتو هشيسا إرمان أما للالي هيبانا هاي ننهوت فديو مرات بيلايو يا لغه غيبانا هاي ننهوت فديو مرات بيلايو يا لغه غيبانا هاي نيمان هذا الكيسو هرقودار كيو أوين كبدافين بانا هاي وبيا هرريو هوست قلبك وبيا هرريو هوست قلبك هوست قلبك أدمي سهيل دوناني. asalaamu calaykum laba qof oo soomaaliya markay qurbaha isku arkaan maxay u dhahaan soomaali miyaa tahay ayagoona isweydiinin gobolkeed ama dowlad gobolkeed ka soo jeeda maxaa keenay in ay labadii jarmal dib u midoobaan si aan la filaynin ilbiriqsiyo gudaheed kadib 46 sano oo kala qaybin ah 1945 ilaa 1991. لم يكن أحد يتصور أن الجدار سيسقط في تلك الليلة. شعب واحد توحد مرة أخرى بعد تفرقة دامت 28 عاما، والآن فإنهم سيحتفلون طوال الليل. burburkii imbaraadooriyadii midowgii Sofiyeetka kadib 70 sano kaliya oo ah waqti yar markii la fiiriyo taariikhda xadaaradaha iyo ummadaha maxaa keenay in uu burburo Sofiyeetkii. قبل 15 عاما اختفى البلد الذي كنا نعرفه باسم الاتحاد السوفيتي في غياهب التاريخ. انهياره كان مفاجأة لم يكن أحد يتوقع حصولها بتلك السرعة. maxay qasab u tahay in aadan weliga ka walwalin in ay Soomaalidu dawladda u kala go'aan waan arki doonaa sababtan arrinkan u leeyahay waxaan ka hadlaynaa aqwaamta ummadaha iyo sunanka rabbaaniga ee jiritaankooda farqiga u dhaxeeya shucuub iyo qabaa'il inta aanan Soomaalida aanan ka hadlin maanta haddaad khubarada tusaale ahaan wadamada khaliijka weydiiso ama dhacdayba in ay ku jawaabeen mustaqbalka wadamada sida Kuwait, Bahrain, Qatar iyo Imaaraadka waxay ku jawaabi wax mustaqbal ma lahan wadamadaas. الدول الأربع كويت قطر إمارات بحرين صغيرة جغرافيا لا تستطيع أن تتحمل التحديات الخارجية والتهديدات الخارجية، ولذلك من مصلحتها الانضمام لهالدول الثلاث الباقية الكبرى عمان والمملكة العربية السعودية واليمن. إن أي قرصومان sida in ay cid kala qabsato ama Iran haato ama waxay ahaataba ama ummadahaas ay la nool yihiin Aasiyaankaas aadka u badan ay ku milmaan 50 sano ugu badnaan ama la midoobaan Sacuudiga, Yemen iyo Ciraaq sababtu waan ogaan doonaa sidoo kale 1991 waxaa dhacay derbigii Berlin ee lagu kala qaybiyay Jarmalka kadib 46 sano oo kala qaybin ah dagaalkii labaad ee adduunka markii Jarmalku uu ku jabay Sofiyeetka iyo galbeedka ayaa kala qaybsaday bariga Jarmalka ama dawladii bariga Jarmalka waxaa ka jiray nidaam shuuci hanti wadaag ah oo raacsan Sofiyeetkii galbeedkana waxaa ka jiray nidaam ra'sumaali galbeedka raacsan intaas waxaa lagu dadaalayay 46 sano in dadkii dawladii Jarmalka galbeed ay nacaan walaalahood bariguna ay nacaan walaalahood galbeedka ayagoo leeyahay kuwana waa ra'sumaali galbeed ah kuwana waa shuuciyiin Sofiyeeda laakiin hal ilbiriqsi gudaheed ayuu ku milmay kala qaybsankaas heer ay quwadihii Sofiyeedka iyo galbeed ku yaabeen gacmaha afka saarteen indhahooda inay ku arkaan shacabka Jarmalka oo burburinaya derbiga kala qaybinta waana tii labada Jarmal ay dib u midoobeen. كنت نائما خلال سقوط جدار برلين. في المساء كان علينا مشاهدة الأخبار على تلفزيون ألمانيا الشرقية. midowgaas kumuu imaanin wadahadal iyo shirar wuxuu ku imaaday oo hoggaansanka sunnada kownkan Ilaahay ugu talagalay in uu jiro hal shacab oo la yiraahdo Jarmal
jarmalku waa shacab nidaamka rabbaaniga ee kownkan u degsan wuxuu dhigayaa in shacab sida tusaale soomaalida jarmalka faransiiska ay sidaas ahaadaan in ay yihiin hal jir oo aan la kala goyn karin waana midda keentay in ay suuroobi weydo dhalashada laba jarmal ayadoo la ogyahay in ilaa hadda uu jarmalku weli ka sheeganayo natiijada dhaqaale ee ka dhalatay midowgaas maadaama dowladdii bariga jarmalka ay ahayd dhaqaale ahaan eber waxaa ka talinaya shuuciyadna waan naqaanaa faqri iyo dulmi meel ay shuuciyad ka jirto joogitaanka bani aadamka dhulka waxaa lagu qiyaasaa 70,000 oo sano ka badan ama ka yar waa qiyaasaad xaqiiqada allahu aclam waxaana wada ognahay in nebi aadam iyo xawaa dhammaan bani aadamku ka soo farcamay taas waa la wada ogyahay shucuub aqwaam iyo qabaa'il kala duwan ayaana kasii farcamay waana xikmadda ilaahay ugu talagalay soomaalidu waa shacabkaas wuxuu kasii kooban yahay qabaa'il ceebna ma ahan arrinkan in aad daaroo tahay isaaq hawiye dir raxaweyn qabiilkaad rabtid ahow ma ahan ceeb dembina ma ahan midaas aan isla fahanno qabyaaladda dulmiga anaa kaa fiicanta ayaa dhibaatada ah laakiin in aad tahay qabiil hebel arrinkan ceeb ma aha ilaah ayaana ugu talagalay in saas la ahaado wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il sidaan arki doonno xitaa waxaa la dhahaa iskudayga duugidda magaca qabiilka ma ahan qabyaaladda in la dhaho magaca qabiilka ayaan duugayna ka takhallusaynaa waxaa ka dhalanaya natiijooyin xunxun cagsi ayaa ka dhalanaya shacabku waa asalka qabaa'ilkan waa faraca soomaalidu waa shacabkaas annagoo raacayno sunanka udubdhigga u ah jiritaanka bani aadamka ee ilaahay kownkan ugu talagalay kownkan ku maamulo ma kala qaybsami karaan ama xitaa haddii ay kala go'aan ama la kala gooyo si qasab ah ama xitaa ku heshiiyaan in ay kala go'aan waxaa qasab ah in ay si iskood ah dib isugu soo laaban doonaan haddaan nool nahay hadalkan meel ku qor haddii qayb soomaalida ka mid ah qaybtaas waxay noqon kartaa bari waqooyi galbeed koonfur qayb soomaalida ka mid ah haddii ay noqoto dowlad madax bannaan caalamka oo dhanna aqoonsado 30 sano ama ka badan 50 sanoba xitaa waxaa qasab ah in ay ayagu isu soo laaban doonaan in ay dib u midoobi doonaan in ummado kale ku soo duulaan kadibna la kala qaybsado waa meesheeda markaan hadalkan leenahay ma ahan hadal aan iska leenahay inshaa'i ah waa dib u eegidda dhacdooyinka badan ee taariikhda dhacday sidaan arki doonno aan muuqaalkan ku arki doonno midda kale ayaa ah in ayna dhacaynin in soomaalidu la midowda shacab kale sida uu marka dhawaajiyay mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii in soomaaliya iyo etoobiya hal yihiin midoobayaanna oo qof aanan taariikhda iyo sunanka kowniga akhrinin waxaa daliil u ah hadalkan sidaan arki doonno midowgii suufiyaadka markuu damcay in uu qasab ku mideeyo shucuub kala duwan ma ahan hal shacab yaa ayuhannaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa waan fahansannahay lab iyo dhadig in aan ka koobanay haddaan nahay bani aadam rag iyo dumar wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila shucuub kala duwan shucuubtaas waxay u sii kala qaybsamaan ama gudahooda waxaa ka mid a qabaa'il sida shacabka soomaalida shacabka talyaaniga shacabka faransiiska shacabka oromada ma ahan etoobiyaanka shacabka amxaarada waa shacab midowgii suufiyaadka wuxuu isku dayay inuu ka tallaabo sunnadaas rabbaaniga ah ee ah shucuub kala duwan in si qasab ah lagu midayn karin laguna maamuli karin weliba la milo micnaha shacab in muslimka usbakistaaniga ah yukrayniga cad ee yurubiyaanka kiristanka ah azerbayjaaniga latfiyaanka waa shucuubtii uu ka koobnaa midowgii suufiyaadka in ay ka tagaan sifada shacab ee ilaahay u abuuray noqdaanna suufiyeed keliya in ay isku mid noqdaan isku milmaan wuxuu isku dayay suufiyaadku in uu meesha ka saaro wajacalnaakum shucuuban in shucuubtaas kala duwan ka tagaan xaqiiqada ay yihiin in sidaan sheegnay taajeega duugaan in ay yihiin taajikistaan yukrayniyaanka usbeega latfiyaanka in ay ka tagaan
waana arrin lid ku ah qaabka uu ilaahay ka dhigay bani aadamka qaabka uu abuuray tusaale shacabka talyaaniga ma noqon karo faransiiskuna ma noqon karo jarmal talyaanigu waa shacab faransiiskuna waa shacab soomaalidu sidoo kale waa shacab holandaysku waa shacab isbaanishku waa shacab kataloonka bariga Spain waa shacab sidaas darteed in ay ka go'aan ayay rabaan Spainta kale wayna dhici doontaa maalintay ahaataba sababtoo ah waa shacab in Catalonia ay ka go'do Spain ma ahan wax kale ee waa in ay yihiin shacab la yiraahdo Catalan oo afkaas ku hadlo luqadda Cataloonka لحظة تاريخية تدخل فيها إسبانيا أكبر أزمة داخلية منذ محاولة الانقلاب الفاشل عام 81 من القرن الماضي. برلمان كاتالونيا يقر قراراً بتأسيس جمهورية كاتالونيا المستقلة. waxaa laga yaabaa inaad is leedahay carabtu waa hal shacab waana dowlado kala duwan intaan wax kala garin wadamo badan oo carab ah ayaa milmi doono tan kale carabtu ma ahan hal shacab waa shucuub kala duwan tusaale kuwa khaliijka ee lixda ah intooda badan waa qabaa'il qaraabo wada ah waxaad arkaysaa laba ilma adeero ah midna sacuudi yahay midna imaaraati yahay mid qadar yahay mid kalena baxrayn yahay waxaad arkaysaa sidoo kale dad ilma adeero ah oo midna sargaal ka yahay imaaraadka mid wasiir ka yahay baxrayn mid kalena xubin baarlamaan ka yahay kuwait sidaas darteed wadamada khaliijka waxaan isku dhihi karnaa shacab hal shacab waana kuwa leh dabcan golaha khaliijka waxayna aaminsan yihiin in ay isaga dhow yihiin carabta kale xitaa xilliyada qaar waxay gaaraan in ay carabnimada ka qaadaan masaarida aljeeriyaanka iyo marookaanka inay dhahaan carabtu waa intaan jasiiradda carabta degtay ee ciraaq masaarida tusaale way ka duwan yihiin dhaqan muuqaal asal inta badan carabta intooda badan waxay ku abtirsadaan sida ay ayaguba aaminsan yihiin in ay faraacinadii hore ka soo jeedaan af carabigana barteen kadib furashadii islaamka sidaas darteed carabta degto jasiiradda Saynaa ee Masar dhul Masar ka tirsan masaarida waxay ku tilmaamaan markay sheegayaan waxay dhahan carab Saynaa qofka jasiiradda Saynaa degan qabaa'ilka carabeed ee jasiiradda Saynaa degan ee xirto cigaalka dharka ee khaliijiyiinta xirtaan sidoo kale markay sheegayaan waxay dhahaan in ay yihiin carab tusaale ahaan ay dhahaan waxaan nahay carab Saynaa أنا الحاج حماد عبد السلام من عرب العايدة عبد السلام من عرب العايدة taasoo in masaaridu si ay u aaminsan yihiin in ayna carab ahayn intaan wax kale la gaarin ayadoo arrinkaas jiro sida la qiyaasayo mar aan fogeyn waxaa isku milmi doono wadamo badan oo caraba sidaan soo sheegnay dowladaha ka kooban shucuubta badan tusaale ahaan Itoobiya iyo inta la midka waxay qarka u saaran yihiin daqiiqad walba in ay kala furfuranto oromadu waa shacab sida Soomaalida oo kale amhaaradu waa shacab sidoo kale sida Soomaalida oo kale ummadahaas waxaa isku haya dun yar oo mar walba go'i karto daqiiqad kasta ay go'i kartaa waana tan loo sameeyay nidaam federaali ah oo lagu yara sasabayo in oromada la yiraahdo shacabnimadiina xogaa ilaashada maamul hoosaad ayaad leedihiin amhaarada sidoo kale tigrayga sidoo kale in la yara sasabo hadii oromadu dhihi jireen waagii hore intayna xukunka haynin waan go'aynaa maanta amhaarada ayaa sidaas leh inay ka go'aan Itoobiyada kale weliba isweydiisay Suudaan maxay u kala go'day maxay laba dowladood u noqotay kadib dagaal 10 sano socday sababtu waa in ay ahaayeen laba shacab oo aan shaqo isku lahayn dadka koonfurta Suudaan dago ee 2011 ka go'ay Suudaan waa shacab Afrikaan ah luqad ahaan ka duwan Suudaanta kale iyo weliba diin ahaan intooda badan waa shacab u dhigmo Kenyaatiga iyo Ugandhayska waxayna la wadaageen xiriir cirqi ah gaar ahaan Uganda dagaalkii Suudaan ciidanka Suudaan wuxuu halkaas uga jiray dagaal ay ka qayb qaadanayeen Ugandhays iyo shucuub Afrikaan ah ayagoo qaab cirqi ahaan ah ugu hiilinayay shacabka koonfurta Suudaan taasoo keentay in ay go'aan markii dambe طبعا maadaama ay yihiin shacab ورفع علم جمهورية جنوب السودان كجارة لجمهورية السودان. دولة جنوب السودان مولود جديد ينضم إلى الأسرة الدولية لكن آمال مستقبله تطوقها ظلال الماضي. بلوشka dago Iran dadka bluushka ee dago gobolka Baluchistan Iran waa shacab bluushku waa shacab sidoo kale waxay rabaan in Iran ka go'aan waxaana ka jira loolan adag oo dhowrkii bilood aad maqlayso 40 askari oo Iiraaniyiin ayaa la dilay dagaal waxa ka socdo ay rabaan inay ka go'aan Iran sababtoo waa shacab أعلنت جماعة جيش العدل مسؤوليتها عن الهجوم الانتحاري على قافلة تابعة للحرس الثوري الإيراني
والذي أوقع 41 شخصا وجرح آخرين. هذا وأشارت الأنباء إلى أن الهجوم تم على طريق خاش زاهدان في محافظة بلوشستان الإيرانية جنوب شرقي البلاد، مستهدفا حافلة كانت تقل أفرادا من الحرس الثوري. yugoslaafiyadii burburtay bilowgii sagaashamaadkii waxay ahayd dowlado ka kooban shucuub kala duwan sida Kroaadka, Bosniyiinta Muslimiinta, Serbiyaanka, shucuub kala duwan, waxaana qasab ahaa in ay burburto dowladdaas Yugoslaafiya. shucuubtaasna mid walba dowlad noqoto sida maanta taagan inaan arkayna Bosniya, Serbiya, Croatia, dowladahaas. Soomaaliga Jabuutiyaanka, kan daga Jigjiga, kan degan Hargeysa, midka Gaarisa iyo Wajeer degan iyo inta u dhaxayso markay is arkaan kulmaan mid walba wuxuu og yahay in uu Soomaali yahay, in ay yihiin hal shacab, wax kastoo dhacana inay kala maarmin, isagana dhow yihiin 7 bilyan ee caalamka ku nool, macquulna ahayn ama ayna dhacaynin lidna ku tahay nidaamka rabbaaniga koonkan u degsan inay kala go'aan. haddii ay kala go'aanna ay dib isugu soo laabanayaan maalinka ay ahaataba. mawduucina maanta intaan ay ku egyahay. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.